صاحبي الصبح وناكسن انا دو ناكسن تي بارتشينيا ساكا وحن كسيس عنا بالله عباني نتقرين يسام مفريا دمانتينا هذا قاعد يجيب أنا غير أبو الكريو حسمين خايفين تقولنا إن شاء الله ما قرتين واحد سود يا واحد والله ما كسب يا هبا هاي كذا ما غير بحي حسمين بنا هاي كاسين مش كل بدي بنا بيله هاي رحبو ما كسب يا هنا ورك سبب في ليه كسبان وخير ربحنا وانو مجرح صار نساك وقت واحد في ليه يعني هاي aanu diyaar ka waheyno nimaadno ama maanta aanu soo diyaar garowney 12 ka saacadood ee soo socdana goobtan baan ku sugnaan doonaa faraheega boodka weydin ka arkaya in xoga gaariga naga banjaray haddu ilaahay ku yid maayo nimcadaas aanu dhiminay imik xilligaas aanu aanu doonana 12kii iyo 20 daqiiqo meelahaas haddu ilaahay ku yid maayo aanu iskeer aanu doonana xabarkii dib filip barcelona dhayna انتا وحي كسي دنبينا باشالك هلكم بوكا بلاغمي هلكم واحيرتي لسعوتي كاريغا نوذني وكاس مقراتين صاحب الاد بدنا ولس عندهم تان ماشا نوا ميل كميدة دي بيرها ايه بلا يعباني ينا نصاحبنا هايو احمد الله يلاحظ oo halkan ka salaamayeen hadhow idin keen doono wali uma aanan tigin oo ku sii soconaay beertiisii baan ka iska dhaxgalnay anigu inta gaariga iska degnay baan u nidi magarana sax beertaas aan galay anigu fefanti hadduu ilaahay ku idmaayo marka ninkaas aan halkan ku soo booqanno maanta waxa suumanaa anagu fefanti saaxiibyal marka aad doodi la socon doontaan channelkaadiga daawana sano waa kaiser vlogs aad ila socda saaxiibyal saaxiibyal waxan ma garanay wax horta loogu waxa bombolo ma taqaan bombolo ayay la sii yani beerta ilaa sa xayawaan koodani waxay moodayaan qof arkeen kaiser media halkana kaiser media baa ku qoran bismillaahir rahmaanir rahiim ruuxa bil akhlaaq warway sport caadiga waashay saaxiibyal aad bay ila socon doontaan marka wali isma gaarin muqaalada way socdaan dayma ku baro soo galay anagu idinkaana arkay بسم الله الرحمن الرحيم صاحب يا واحد هلكا وصو مري الله يسويني مسافة جارسة لحدن كيلو من تلك صوت شري وعانا هاي كمك حد كي يتوب يدا ويروني وقراني سوف الله عبر اخار بغيرو يدي كمين كمك كوب كي افراد ومريا لقيا بينا كشنان القطس دي وحبا لي قفا الموية هلكا والي قصو قاضية صوتها عانا كي وركس waxaan been aniga taa ay waxaan been tiskidii soo xumis ka cabay Allah wada hayde waxaan been aniga taa iyo wa been baa wadaay aanaga hayr iska ana iska soo wada hayde ana jeeg burne kowra saaxib yar wali ma waxa idin dibadaa joogna isla balay abanay tuuladii waanu haddii ilaahay ku idmaayo kuna sanayno insha Allah hakim iga sareysayna waxaan halkan waxaad ka u dhaxeeya xaqa hadda shisho talaabo imkii Itoobiya diba jooga hadda
حقا الشهطان ونقضو وحن جوغا حدك سومالي لانتا حالكان حدان جوغانا حدك إتوبيا دان جوغا إن كل ديبانا وقن دونا يو سومالي لانتا يو مقالا بنا وقصابسان واليزين سوطوبي دونا إن شاء الله لكن حالكان حدان جوغانا وحدك إتوبيا دا مركا حالكان سنو جوغنا صاحبيا يلا نكا أحمدين بدين شيئي يلوان تبع السومنين وكان قوطان يروح أكو طالا ماشي مشين كلا قدارو سان حروبا إذن كشاكي قوطان جوغنا وا إتوبيا دا وإذن كارك عالم كي إتوبيا دا een hadkii Itoobiyaan joogna xagaash shaayay hadkii Soomaaliland ta halkan isagu ninkan wuxuu ku leeyahay kaalintan oo iyo halkan mishiinka uga daaro badana inaad aragtay maayna la qaaday Itoobiyaa uu maqan yahay een halkan sidoo kale waxay leedahay banjar oo maxaa la yiraahday gaariyada lagu banjariyo een maxaa la yiraahdo halkan ugu ninkan ma tuu asuumnay waxba yaanan warkiidin laablaabine sidoo kale magaaladan aadka u quruxda badan leh aniga intaas u sameeyay qarsoonaydeena horo aragna waxaan isku dayi doonaa inaan aad u dhaxgalo ninkan Axmed Baysna baldhankiisa idin kala hadli doona bismillaahirrahmaanirrahiim saaxiibada iyo saaxiibtii maanta aad u soo dhoweynaya halkan waa degmada Balcabane qaybta Itoobiyaada waxaan joognaa qaybta Itoobiyaada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyaada degmada Xarshimka kooban waxa aan ka tirsan marka halkan first station waa first station iyo halka sameeynaa banjar iyo hawl isku jira oo ka dhigta Itoobiyaada deegaanka soo dhowaada oo degmada Xarshimka sameeyta hoostada waxaan ay saaxiibtu soo dhowaada ama furan ee dowxii awlada ka taala insha Allah waxa uu doontaan ay ka first station ka dhigta banjarka oo baahiyo loo qabiyo deegaanka aan soo kordhinay dhawaan Allah bilowdo waxa ay meesha furan tahay insha Allah khayr baan rajaynaa saaxiibtu soo dhowaada aad iyo aad walba ninkani talabaadan in ka warameen meeshan isaga ka odaya isaga ka sarkaala isaga wax walba ka isaga faraha ka tagtaagad mala fahmiisaan ee waxa la yiraahdo xubud ugu baahata tuulada isaga ayayda la soo xiriiri doontaan insha Allah ee asxaabtan ugu xiranay waxaan u sheegayaa haylaawni inuu fuel station kiisana ka warhaysan cid walba xarshin tagi saabun beela kala tagiisa sidoo kale banjar lahaan haday meelahan dhibaatooyin ku gaadheen halkan timaadaan intaasina waa walaal meelo badan oo deganow oo tii asxaabta ruux ay arabsiyo deganahay waxaan ka sameeyay hargeysa deganow kala ku hargeysa salaam gaar ah aad iyo aad dhulka waxaa ninkan waa dhul mareen waa dhul mareen baan Itoobiya iyo Soomaaliland wa atoriye laadiga xubunka yeen marka saaxiibyal aad badan oo socon doontaan wili ismi gaarin oo muqaalada inay baynaan dhex gelin iyo magaalada dalxiiskeed iyo soo daawashadeed aad badan oo socon doontaan saaxiibyal san horaba idin ku sheegay ninkani waa Axmed oo ka masuuliyiin kaalintan sidoo kale meheradiisa qaybtaas weeyaan ee halkan sarana sidoo kale waa xadki Itoobiya gaarigaana anagu wadani wakaal ka yaala saaxiibyal sidoo kale xagga kale Soomaaliland weeyaan sabar ka saarin kuna ee aad banana soo dhaafay taa bilimku xidhiidh ki halkan ay ku taariin maxaa la yiraahdaa balay abanay waa kan message-ku sidoo kale halkan waa barkada ee laga shubto biyo laga dhaasado ee tuulada yar tuulayro aad qurux badan rahantii oo aad looga shaqeeyay aad u firfircooni badanna ay isku yimaaday sometimes message ki barkad baan loo sameeyay sidoo kale meel walba aad mariso waxa ku yaala calaamada xisbiyada wax aad uga muuqata diyaar garowga doorashada muqtar barkada ku dhicin saaxiib eeg waxaad barato qasabada halkan ay diyaar laga soo dhaansan markaas lagu yeeshay magaciyaga sheeg caa waxa barkad balana barkad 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 balana yaa akhtar biyaha ka qabo halkan barkad balana waxa akhtar ka inaad garanaysan muyaane waxa la yiraahdo magaciisa abalishay guuxin hoos waxaan akhtar ka magac kama leenahay jallana muhayni magac yar baan leenahay idinka soo sheegid waxa waxa yar akhtar ka magac loo yiraahdo baadki ari muqtar ari gacanta sikka qawni soo muqri ma taa saaxiibyal wali waxaanu dhex lugaynaynaa magaaladii ee Balay Cabane ninkan waxa la yiraahdaa Maxamed waxa uu halkan ku leeyahay xafiis xafiiskaas hadduu tooray YouTube oo nidi soo dhigay doona waxa kiis wadaniya anuu kulmiyan taageera laakiin sida caadiga ah oo kala hayn wadanina xaqiiq qabto dhariyada uu saaxiib wax la diid karo maaha ee sida daraadid wali dee magaalada yar oo kaftarna waxay leeyihiin inay tabasarno ee Soomaaliland oo dhameystay haa hadii la eego taayada maaniga
هايو تطبق قاريس شيء يبي قرار باي ما ضنت الساعة السول يسنا يعيني لو تلاقي جوي صصوها ها صن حفت سنة هورتا أرين تجرتاء بس أرين سياسة ضيط به هورتا كهل دماء لكن هاي أهين إنه كوكر كرت ما أرين تعيدا كيو طبعا طبعا نوح لي أي وحال كان قصة وطلع حمض الموصي دق على دق طلع حمض هاي هدي عفس الآن تطكي وتلاذ كده جيسين لها أودم بيسكفوجي من كان موصي وأنت كلي هتنا نوح عايو صاحب يا الحلقة هاي قدم بيسوى ذاك سبب فيها وحكوا يلا إن أفر علن وعلن كسومالن علن ككلمية وطني يكاه رهانتي ورسيا صديق ككاه إني بعد ما حوارا عادي هم كسر شوكر كا شوكر كا نقول نقول maanta nee awd iyo mashaqada dhacday awdeed xataa gaariga uu iska gadin wariyare yaahi baya buu ku keenay rekord war meeshan waa meel yaab leh imka saanu idin sheegney sayla ayaan tigi doona in yar kadibna hadana caasimadeenii quruxda badnayd baan tigi doona yaa hargeysa harwanaag idin ka sheekeyn maaye hargeysa harwanaag baan tigi doona wariyahay waxba intaas oo dhan ba iga sii daran rugahayga waa lagu qosliya ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك بل هذا واحد شوفنا مجاله ذي ليش شيء قلنا يا هاي لانتا بقرتين يركي تبغى يدوس كذا ما شاء الله تويدك أبنو لص على صاحبيا صاحبيا هذا واحد من حرف داس ميجا كه قاعد يجي على باكستان سيدنا كله قصيني كله سوق حني فهمني سيدا سانو كتاكي نايم كو سلا الله عليكم هكي سانو ستو سو تيكدو ناي شاء الله هكي باري مرسو عطو سلا الله عليكم waxaan ugu soo dhamaaday safarkeenii gaarigaasina gaarigii boorey buu ahaa alxamdulillaah safarkaasi si nabad ah ugu soo dhamaaday inkastoo uu qaad badan soo muuqday roob badanna nagu da'ay aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal dhammaantii sida wanaagsan ee nolosha socotaan